Ardayda fasalka 4 ee dugsiga sare ee Faaruq Umar Secondary School ayaa maanta magaalada Hargeysa gaar ahaan Masoor Hotel waxay maamulka iyo macallimiinta dugsigaasi ku qabteen xaflad ay ku sabootinayaan. Xafladan oo ahayd xaflad si heer sare loo soo agaasimay waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka, gudoomiyaha ku-xigeenka xafiiska imtixaanaadka qaranka, gudoomiyaha dugsiyada gaarka loo leeyahay Soomaaliland, madaxa kormeerka gobolka Muradiche, mas-uuliyiin ka socda jaamacadda Goris, macallimiinta maamulka iyo ardayda dugsigaasi iyo marti sharaf kale. Horeyn xafladaasina waxaa ka hadlay Siciid Cabdishiil, maamulaha dugsigaasi iyo gudoomiyaha dugsiyada gaarka loo leeyahay Maxamuud Xayaakallah, oo labadooduba sheegay muhiimadda dugsigan uu ugu fadhiyo dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa فصل أربعة، فصل إلماع، إلى فصل سوشة صدح عفا صور واحد تقول لي يا إما فصل كينا ماذا بقى عطلت الدولة يطلب تمام الله إلا إلا ماذا خاص لي بل إنت إتحاك كيانا إلا إلا الله خاص لي إلا إتحاك إنت كيانا إلا إلا كو إسكتشوكي عند أسر ريانا إلا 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 ee haddana nuuraysa ee haddana ololeysa haddana hilaacaysa aadan ku hadlayna waxa loo baahan yahay inaad luqadda u hilisaan oo waan shidanahay waan nuurayaa soo ma nuuraysa kor looga baxo koow haddii aanu nilaahno gabaygii allahu naxariis abdullahi sultaan timca dowlaha oo uu jeel kale malmalay kuwa difaayn garan karay intiin waa maya laakiin waa nuurayaa iyo waan shidanahay waa macruuf kow luqadda buuggaar aynu ka samayn doonaa way fiican tahay waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta ay ii tahayna markii koowaad een xaflad dugsiyada Faaruq Umar ka soo qayb galo anigana sharaf bay ii tahay runtii idinkana xasuusin taariikh bay idin tahay waxa kaliya aan dalbanaya fariintan maanta diraya waxa weeye waalidka waxaan leeyahay ilmahaaga isku day inaad fahanto taa ka bacda ayaa isaguna waxaagaasi ka hadlay maxamed xasan xogayaha xiriirka ciyaaraha fudud ee soomaaliland iyo sidoo kale isxaaq oo ka socday jaamacadda golis iyagoo sheegay in muhiimadda waxbarashadu ay tahay in la dhiirigeliyo dhallinyarada waxaana hadaladoodii ka mid ahaa iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa iyagoo sheegay hababka ay imtixaanka u qaadaan iyo weliba marxaladaha uu maro inuu diyaariyo qaabkii halkii ardaygu kaga talageli jiray inuu jiitinka iska ka maarmo ugu talageli jiray maxaa kan ugu kaa maqan macallinkeed u baahan tahay buuggeed u baahan tahay laabrariyeed u baahan tahay waxaynu ku bedelay beryihii dambe macallinkee jiitinka maalinta imtixaanka aynu ballaminaa moobilkeynu qaadnaa sidaynu wax u khiyaamaynaa mushkuladan baa in xeerkii dambe runtii nagu soo hadhay dabeeta wasaaradda waxbarashada iyo xafiiska imtixaanaadka markii muddo badan laga shiray laba mid bay noqotay in la yidhaahdo imtixaankaan iska dayni ilaa wixii soo baxayaa maaha aqoontii ardaygii maaha mar haddii uu tartankii ka noqday dee aqoon ma jirto laakiin waxa weeye arday yaroo inama tariga dhigto standard 3 gacma dheera dhigta haddaynu fadhiisino imtixaanka form 4 kan loogu soo dirayo hinkan right faransiiskaa u maraa marxaladaheed u maraa imtixaanka waa ogtihiin niman waxaa loogu yeedhaa macallimiina xafiisku ma sameeyo niman macallimiina oo diin iyo dhaqanba lagu tuhmayo aqoon ayaa loo yeedhaa waa la dhaariyaa wuxuuaa xafiisku su-aalaha caynkaa ka dhiga tagrubo saa ka dhiga tagrubo talabaad caynkaa ka dhiga
نعطيها لهم مشينا إن سؤالك كوبالها كسؤال بحوية طوصة وأعطي هبوب بيس الدين فرما تصوره سؤال شرباء إن سؤال هاتو فهنا أو تهنية لبوبة إلى كل لكن لقسني وحوية تصدحا وحسوا يا روسي كالور إيو وعبالا قرار يأكل فرنتي تصدحا لا فقور أيوه لا فقور أيوه أفك فرنسي هو أنا راسس. قبل كم يدي حفلة داسة يا شهادة شرف وحلو بدوسي معلمين تيامام كدوكسي جاسي وخضر إسماعيل محمد خضر نبال يولي محمد أمين أحمد أبي مغبهي على مقبل دعستون فورتي في مقرد هرقيسة.